dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in markale aysan aqbali doonin in dib loo dhigo kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay qaadato wax walba oo kaalinteeda ah islamarkaana kaga aadan kiiska uu muranka ka taagan yahay islamarkaana u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu sharaxay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya marnaba aysan ogolaan doonin in mar afraad iyo shanaad dib loo dhigo. Waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee kiiskan uu soo maray. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doona ay dib u dhigaysay dawladda Kenya, ayaa markii afraad waxay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda. Mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dawladda federaalka Soomaaliya saaka Khamiisa 12 February 2021 waxay maxkamad cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana inay dawladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dawladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto, ayay ka dhigan tahay. Markii koowaadba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal la muddeeyey dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddalay tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo, dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed uu ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda u dooda aan haysan. Waana sifdarro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye madaxweynkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyey. November 4 ilaa 8 ayaa la muddeeyey. Mar labaad ayaa soo codsadeen oo idhaahdeen ilaa hadda loo yarmaanaan qoronin, maanaan shaqo gelin, kontaraadyo cusub lamaana gelin, dacwadiina may daraas kareyne, dib noogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June-na haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay, dib baa loo dhigay, haddana codsi dambe geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15 March 2021, kiina shalay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaa nalaga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu malaynayno inay dadkaanu sahayna gacantooda, yacni wax iska khuraafa. Waxaan kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh
sheekashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dawladduba dawlad sharciiba ka jirin dalka Soomaaliya nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dawladdu marka dawladdii kula doodaysay ee ay sahayseen haddaad isku wala fadhigaraysaa tirada dalkaasi dawlad male macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhaahdaan kooxdan kale xaq uma leh ee garoonka ka maqnaato ama keligay aanu imanaynaa ciyaarayna ama imanba mayno qaadista dacwada kiiskan badda ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan waxaana wasiirka uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bilaha soo aadan ee lagu wado in dacwada ay furanto Umar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.